magacaygu waa Abdullaah Cali Cilmi gudoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug aanna afayeenka guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed waxaan rabaa galabta ay taariikhdu tahay 6da bisha 3aad 2023 inaan halkan uga hadlo warsaxaafadeed ka soo baxay dhamaan rugaha ganacsiga isteediyada federaalka ee Soomaaliya oo kala ah Puntland Galmudug Hirshabelle Jubaland iyo Southwest warsaxaafadeedkaas oo ku aadanay warqad been abuura oo la faafiyay maanta oo taariikhdu ahayd 6da bisha lagu faafiyay mareegaha baraha bulshada lagu faafiyay taasoo dhigaysay in guddi doorasho oo rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo waqtigeedu dhamaaday oo waqtigii doorashada la joogo guddi doorasho oo rugaha ganacsiga isteediyada iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed waqtigeedu dhamaaday ay isla dhiseen in la sameeyay arintaas oo markaan iska warsanay rugaha ganacsiga isteediyada dhamaanteen aan nin walba uu la yaabay warqadaas been abuurka oo wax talaana aan laga gelin cidnana wax ka weydiin markaan hubsanay in warqadaas been abuur tahay oon ogaanay in ay daba joogto hagardaamooyin hore oo rugta ganacsiga Soomaaliyeed waqtigeedu dhamaaday laga tirsanayay oo ahaay kala qaybin ganacsatada Soomaaliyeed iyo tafaraaruq inay geliso rugaha ganacsiga isteediyada tanuna inay tii oo kala tahay oo lagu been abuuranayo doorasho isdoorashaa in lagu sameeyo la rabo arintaas ayaan rabnaa inaan ka digno oon gaarsiino warkanaga dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo iyo wasaaradaha ganacsiga heer federaal iyo heer state taasoo ah taladanadu ay ku qoran tahay warsaxaafadeedka aan soo saarnay dhammaan qodobadii aan u aragnay inay halka u ahaayeenna waxaan ku qornay warsaxaafadeedka oo igu muhiimsaneed inaan maaragtay doorasho loo dhan yahay la isugu yimaado taasoo ay isla gartaan oo isla meel dhigaan wasaaradda ganacsiga federaalka iyo wasaaradaha state-ka ee ganacsiga dhammaantood iyo rugaha ganacsiga isteediyadu isla meel dhigaan guddi doorasho oo loo dhan yahay oo soo diyaariya doorasho qof kasta oo ganacsada Soomaaliyeed oo danaynaya rugtaas ganacsiga uu ka qaybgeli karo ay soo diyaariyaan oo la dhiso rug ganacsi oo u shaqeeya ganacsada Soomaaliyeed oo ka danaysan u danaysa ganacsada Soomaaliyeed sidoo kale warqadan waxay ku soo aaday waqti ay ganacsada Soomaaliyeed u baahneen khilaaf ay u baahan yihiin inay midoobaan dowladoodana ay iskarab taagaan iyo maaragtay waqtiga adag ee dalku marayo ay ka samata bixiyaan marka waxaan rabnaa inaan marhibaabintii socod jirtay hadda kadib aan lagu sii jirin si degdeg ayaan u dhisi doonaa guddi doorasho oo loo dhan yahay maaragtay oo soo diyaariya doorasho arintaas ayaan maaragtay warsaxaafadeedkan ku qotomay waxaan rabnaa wasaaradda ganacsiga ee federaalku inay arintaas qayb libaax leh ka qaadato oo doorkeeda qaadato oo isku duwidda iyo isku keenidda iyo maaragtay iyo talasiinta ganacsatada doorkii ay ku lahayd ay qaadato ganacsataduna inay qaataan doorkooda oo rugaha ganacsiga isteediyaduna arintaas ay diyaar u yihiin rugta ganacsiga Soomaaliyeed waqtigeedu dhamaaday waxay in doora ku mashquulsaneed inay marna ay dowladda inoor garayso marna ay ganacsatada iyo rugaha ganacsiga inoor garayso arintaas oo arin kala geysay ah rugaha ganacsiga iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed sidoo kalena dowladda doorkii ay ganacsatada iyo horumarka kala wadaagi lahaydna gaab iska dhigay waxaan rabnaa in arrimahaas oo dhan laga gudbo doorasho xalaal ah oo cid kasta oo Soomaalihu ay u tartami karto aan diyaarino warqadaasna inay been abuur ahayd aan halkan ku cadeyno intaas ayaan maaragtay shirka naga jira uu daran yahay warkuna faahfaahintiisu wuxuu ku dhan yahay warqadda dhammaan gudoonka rugaha ganacsigu ay isla saxiixeen ee isteediyadu oo aan soo saarnay warqadaasoo hortayda taalla waa taasa dhammaan saxiixyada rugaha ganacsiga dhammaantood way ku yaalaan sidoo kale waa ku arkanaa waa taas warqaddu warqaddaas ayaa dhammaan warkanagii ku cad yahay wargelin cisbitaalka takhasusiga ah ee darajaad specialist hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta
ايا واحد كيلي سار راجد الكاها او 3D عسري راجد عالمي غايا لوغو تلقالي ان سيف فضود او عسري لوغو او غادو حنونو دو كودعا افكا يا الكاها حتى با هدياد كدرين تحنون حقا افكا اما الكاها اما عاد كودي بنتاي استعمالك والحا قبو اما معان فضل هوري وقار عسبتالك تخصوصيقا درجات او كوغو قلبيي قيرتي سي افكا يا الكاها سحير سراء او ولبا عالمي